رئيس الوزراء قيب تقابل سناري مها قحون تيغا سيان وهي اللوفة فاين كسابسن وركاسي وحان الله هذا اللي مد كميده شغالها قوب تطير كوبكا أولوغو مقعابو إسماعيل إبراهيم وحونا نوشي قيينا السبب تغويني تهي دي لا عيست عذر كي يبول لا وكفي دا يقودها ودك يوغاندا إن سبب أغوين وقحتيق اللي جوجي وحاواي عذر كي يبول أو مدالة كفافي مركو هوري إن تقولوين كأيو كأكا برس حد مدالة كمبالا يسوق غاري إلا يدور قف أيال لقح علي إن ميلاه السومالي دي يدقيني هين حتا دور قف أيال لقح علي ناكي سيدا درتي دولة وحي قوان سي شالي إي أمر دي دي قصوص عارتي إن تركوب كرقبي أهم بالجوجيو سيكون إلقارا إلا أمر بني sidoo kale waxa uu nala wadaagay sida laga yeeli doono dadka laga qabtay waraaqaha ee aan wali helin sharciyadoodii sidoo kale na haysta warqada ballanta een dad waxa jira oo waraaqaha laga qabtay qamista oo rabeen in shalay la mariyo oo sugaayay in warqadahooda la soo daawado waxa jira dhaatada la soo daawacaya kadib ayaa la siinay qof dib loogu cinay warqadiisa loo yeernaa marka waxay marayaan ilaa 3 tilaabo oo meesha kuwaad warqadaha lagu saxsaxay meesha labaad oo tahay faraha iyo indhaha iyo sawirka laga qaaday ee meesha ugu dambeysay ee tahay interview marka dadkaas oo sugaay wali aan wax marin barso warqadooda laga qaaday eegan dib loo la soo xiriir doonaa warqadooda way mari doonaan balse waa la soo sheegay inaa dilayay wali warcad laga ma soo saarin waase waxa la rajaynayaa isniinta inay shiri doonaan gudiga u qaban qaadsan oo inaa u qaabilsan tirkoobka xagga dawladda iyo UNHCR marka warbixin soo saaran ayaa loo sheegi doonaa meeshii tagayaan oo warqadooda ay ka heli doonaan sidoo kale dad waxaa jira oo tirkoobka maray shalay oo farihii ilaa indhihii wixii dhan maray oo meeshii ugu dambeysay markay tageen warqad kale la siiyay warqadooda hore laga qaaday warqad kale la siiyay oo interview aan marin dadkaas interviewga aan marin interview kaliya u dhiman mise wareysiga kaliya u dhiman waxaa iyagana la balamiyey arbacada mise khamiista inay tagaan xarunta OBM dad oo wixii dhameystay jira soo magaalada aan degnayn magaalooyin kale ka imaaday way jira sax oo wixii dhameystay balse balan ay lahaayeen inay soo qaataan sharcigooda dadka marka haduu uu family uu yahay hal qof kamid ah haduu ku jiro sharcigaas oo kugala jiro oo isku meel isku jiraan tusaale la ani adoo walaalo kale hadda aniga ku jiro adiga safar kuma qanto soo qaadi kara balse haduu qofka maqan yahay soo qaadista soo adkaanaysa ilaa uu qofku micnaha cadeynka inuu walaalkiisa yahay oo kale mise qofkaas inuu meel ku maqanyisa xanuun la soo wajahnay oo kale maogiy inta ubada dad qaarnoo loo ogolaanaya inay u qaadaan qaarna waa loo diidaay marka waxay ku xiran tahay jawiga maalinkaasi jira si kastaba kadib dilaacista cudurka ebola dadku waxay aad u hadalhayaan in xukuumadda waddankani ay soo rogi doonto bandow balse war lagu baahiyey twitterka madaxweynaha ayaa lagu sheegay inaan la soo rogi doonin wax bandow ah